هيا هبين كنا غادي انت ميت كودي معنا قادر وقت تكن طبعاً مركا وحيا بقى وقعد شايب سنة ورطب بلونا وحيان وحنو رجري تاقا هدو قوابا عدان نمي اما راقضو او قالي مركا كومد داهي سيد او ان بدين شوق ميسي مدى يريو قام بات شوقي سا او ورار كان الله سعونا سا ان واحد بركا ادوكم وحبس سمينا هين انميا ادوكم وحبس سمينا هين هورت واستو صددك ها واستو صمي ارتدك بان هورت اسبرانا هين ديگان دي بان سوو تقني سوو مكرنس ان واحد نوغو عاجة ابسانيد ابريوشي ندا انو مركا بلاونا واحد هاي ان الله يرا هذا تاقا اما اونوكتي نا اونوكتو حالا يرا هذا اف صومالي ندا واحا حارق مركا لون كايو اذا ما نوحا لرا هذا كوبيو طبان كسالك او اين اذا ما دا oo marka dambana koox ba la yira marka dambana urur ba la yira ama xurin marka dambana xurba la yira marka dambana urur ba la yira dambana guuto markaas kooxdayadaasi ama labadayada unug ee meesha qabaysa waxna loo diri jiray xadko kale sida labida oo kale ama tabaq qoryaala oo kale ama eriyada ku dhowaan ku aadanahay marka marka labida iyo tabaq qoryaala oo qura militariga Soomaaliya deganaay ama khaatumo kale khaatumana waa runtii waa tigi jiray war marka bariga hor waxaan ku bilaawnaa meed garanaysa kaashu waxa jiray Ethiopianka militaryga Ethiopia oo dadray food leeyna waa raashi ka loogu talagalay inaan ciidanka waxba karsane oo marku beel daga goosto marka waxa weeye waa dhaabo iyo qasacada yar yaro ama qaar qutreed ku jirto ama qaar hilib iyo wax isku jirto suugada iyo sameysay ku jirto diyaarsan oo shurawad iyo kale ama hilib oo kale ama qudaar oo kale tiyo ah dray fuulo la diyaari ciidanku waxba uga gaarsiin karaan karintee oo markiiba waan operation kaas uu noqday wax leeyahay operation ka qabta dibi sagaal taga warqad yaro wax jirta stika soo aslam sabaystay oo la yiraahdo guul aslam geerina fuweyn oo stika yare ma kaanu meelahan ku dhajino oo kala ama baabuurta ku dhajisan oo kala ama koon xisbiyada ku dhajistaan meelahan ku dhajistaan oo kala dabeetana waanu tagaynaa magaaladii wuxuu leeyahay magaalada markaa tagtaan ciidamada kaba waaweyn oo buurana waa gashan ku Ethiopianka militariga xerooyinka soo ag marmara soo ag marmara soo ag waxba ku ridin soo ag marmara dhaabog iyo ku soo ag goosta in aad ku dul shaqaysta iyo qasacada ku dul shaqaysta subax iska soo tooreey habeenka dhabay tabay tala khalqalaaday waxa ciidan xal ayay dul fariistay raadkii iyo cuntadii meesha aan ku cunay waa operation dad waa hawlgal dhan oo fulinay wey waa hawlgal dhan oo fulinay habeenka dambaan tubaytana tuulada kala tagna waxaanu sameynaa gidaarkii ayaanu ku soo dhajinaa geerina guulna aslan baa la geerin afweyn stikradii baan ku soo dhajinaa dameera hataanu helo waanu ku dhajinaa haddii bankeeda leeyahay tangi foostooyinkii meelaha yaal baan ku dhajinaa suuqee biyuu ku cabaa habeenkaa wadda ka u sarnay habeenkaa dhan baan u gaafeyn subxiina waa baryana waa inaanu waag noogu bergilinlay iyaga dhagaca u roonay subxiina waa inaanu waag qaaxa ka sokaysa noogu bergin halkaasaanu waa hawl dhan galdhan fulinay la soco ma ahayn meesha iska maanaan marmarin waa hawl galdhan oo aanu fulinay oo aw dawladdii Soomaaliya warbixin ka bixinayso ay taarar ka dirayso inaan xal u dhan la joog mudan ustaa ku wadna dabeetana waxa weeyaan waxaanu taglaa haddana bahashiyo kale waxaanu tagnaayeen khaatumo kale waxaanu sameynaynaa lama taqaana habeenkii baanu magaaladii haysanaynaa waxaanu tagaynaa meelaha waxaanu ku garaacaynaa ay fadhiistaan dee ku askartay hadday qaar ku haraaliya meelaha ay fadhiistaan inaanu nimi halkiiba warka u sheegay xale waa nala soo garaacay xal oo dhan magaalada ay haysteen waa iska baxaynaayo waxaanu galaynaa halka yagi marka ama raqdaanu tagnaa oo dee waqooyi ka soo xigta ama waxaanu tagnaa meesha lagu dhahdo in
waa bacato oo kale ama crosskii oo kale operationkii ugu horeeyay waxa waha labidaan dabeetana ku qaadnay labida markaa ku qaadnay qolada jabhada ayaa deganayd oo inaga ah oo deganka qoladii suuriyaan u fariisanay adu qori dusha naas kala brigaan la qori ingiriiska ah iyo caaglayaal ay meesha ku gaar gareen jireen baan habeenkii ka ururin habeen ka horto barishka halkaas aan ku fulinay barishka ugu horeeyay fulinay kaas oo ahaa qoladeeda daroor kaashamiyow waxa uu ku fulinay ma hay wax beeski daroor ma kaaga sheekeynay in wax kale aan sameeyna marka aanu magaalo tagno bil masalan meel 12 kilometir u jirta in subaxii baan saahan u baxnaa dabeetana waxaan tagnaa meel sida meel burca goobaha leenaa 12 kilometir hawd ka xigta dabagor yaalo kale dabagor yaalo waxa ku taala xadka qofkii aan garanayn dabeetana halka markaan u marayna barqadii ayaan xabad sabana ku ridnaa dabagor yaalo dhow dabeetana dushiisa ku qarxda bow halkaasay dhaha waa leena soo weeraray difaac galaanayaa waana dhul kayno jiqa ha adigu buraa goobay nagu soo weerareen buraa goobay markay nagu soo weerareen waa dawladda siyaasadda ee casarkiina galeen adiga laba orun baan way ama koob yar laba tan baan ama laba yar laba saddex yar laba baan adigu qolaba kayn bay gashay halkii gaari beebe ayaan ka gubnay oon hobaska kaga dhufanay xabad sabeena annaga waxba lagama dhiban ilaahay fadligii kaasina ka ayna soo weerareen buu noqday oo wareeshigii labaad een xasuustaa buu noqday oo iyagaa la soo weeraray een dabeetana markaanu halkaa marayno annagii qoladii rabaso iyaguna xoogaa ciidan haysay ayaanu israacnay markii operationkii saddexaad halkaan teedan israacin jabhada deegaanka ee halkaa joogtay qoriga ka ururisay ma dawladda raacsanayeen dawladda raacsanayeen ciidan dawladda hadhaagii bay ahayd jabhadii ka hadhay soomaaliya ay taageeri jirtay ama lelebisiga alaaba ma joogay marka waxaanu ku midaan sameynay oo siidii waxaanu ku midaan sameynay oo qoriga baan urursanay ilaa waa inamay inaga oo islaan go'da soo talaabaan oo haydii baadaale waa bay soo talaabeen oo qarciida kiba bay noqdeen rabaseen kula qaleen in qoladii reer rabasoodna waa inoo timi oo markaa cabdi yuusuf odayo in shakiib sultaan iyo ninkii lagu odhan jiray saajin gorgoro isaguna miinaysta ahay raggaasaa joogay markaa in oo raggii ugu horreysay la keenay iyo nin markii dambe soo galay oo la odhan jiray in ina tarabi oo markii dambe soo galay badhood bun taalaya raxme markii dambe soo galay iyabaa joogay markaa in oo saraakiishii la keenay ee beeska ka sameeyey oo dhammaantood reer may reer in reer rabasooda ha markaa habeenkaa waxaanu ku qaadnay weerar marka aad bush baa laya weerar lama yidhaahdo waa aad habeenkii baad rasaas sabaniya balaayiya wax ku ridaysaa oo markaad khalkhalisaa baad adigu baxaysaa wixii ay kaa hesha xabadaasee nasiibka hadda wixii dalankeedu galaa waa nasiibku waa meelihii laga bilaabay dee waa meelihii laga bilaabay si fiican markaas hawlgalkaana waxaanu ka fulinay meesha lagu inay guuxa markaa habeen bay ahayd gawaadhidii xadkaalo waxaanu sii dhiganay meelahan ka sokeysa laaqeerta laya laaqeerta qool dhuxulaale laaqeerta reer rooble oo waxay ka xigtaa bari ayay kala simantay inay guuxaan hawd buu imankii naga sameeyo salaxle buu ka sarreeya habeenkii baanu dabeetana meel dhexe bay noo sii galeen dee guuxa iyagii wax iyagii bay ogaayeen xeradii rasaas kumaanaan ridin dhexdaanu iska hellay adigoo barishkaana laba nin ayaa habeenkii naga dhintay meydkoodii maanaan qaadeen waa ka tagnay labadaan qaalkii ugu horreeyay waxa nagaga dilaan
marka operationada saas ay u bilowday oo terror oo dabeytana barigi ayantii dambana waxay soo weerareen lagu soo weerareen meesha lagu dhahdo karooska oo wada qaaxmarto qor casar oo camirantay oo magaalo noqotay